بسم الله الرحمن الرحيم دقيسيال هالكاني واكي إن ينقض بدا ورقة دهر نمان ماانتا وحا قواوي الله هاو نحاريستي وحا ماانتا قبوركو يالا مقدشة لغو آسي تليكو حيغانكي هوغانكا هولقلينتا عيدان كحوغ دالكا وزيركا غاشانيغا حكومة دا صوماليا وشيغين عيدان شعبان لوكا لهارين دونين دقالكا لغول جرو دقال مياشال شبابا dowladda Soomaaliya oo loogaaday in ay wado qorshe ay ku doonayso in ay muddo ugu kordhiso ciidamada shisheeye ee ADMIS Maraka Kenya oo si rasmi ah u shaacay maalinta ay bilaabayaan dib u dhaxyada ka soo horjeeda dowladda dalkaasi iyo Soomaalida oo markala cabsii xoogan ka muujiyay arintaasi Wabiga Shabeelle oo fatahaad hor leh ka geystay deegaana dhaca bariga magaalada Jowhar ee Shabeellada dhexe iyo dalalka reer galbeedka muwaadiniintooda u dambeeyay ka saaraya dalka Suudaan. U doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena. Marka la dhuhur wanaagsan dhageystayaal waa isniin 24ka bisha 4aad ee Abriil sanadka 2023 qodobadii wararkeenu ugu waaweynaa ayaa dhageysteen markana u diyaar garowa iyagii oo faahfaahsan Ahmed Dirnoor ayaa soo saaray waxaana si wadajir u soo jeedinaya anigoo ah Farxi Xuseen Cali iyo Ahmed Maxamed Ibrahim aan ku horeynay Allaah u naxariistay waxa maanta qabowr ku yaala Muqdisho lagu aasay talay ku xogeenkii hoggaanka howlgelinta ciidanka xooga dalka Soomaaliya dhanka kale wasiirka gaashaaniga xukuumadda Soomaaliyeena waxa uu sheegay in ciidan iyo shacabaan loo kala hari doonin dagaalka lagu jiro dagaalmayaasha Al-Shabaab Cali Cilmi Salaad isbitaalka xooga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay Allaah u naxariistay talay ku xogeenkii hoggaanka howlgelinta ciidanka xooga dalka marxuum Cabdi Aziz Maxamed Maxamuud milishada weesna ayaa dhaawac ugu geystay marxuumka xaafada Dawadaagaha ee degmada Wajir dhowr maalmood ka hor hase yeeshay dhaawacii soo gaaray ayuu xalay u geeriyooday rasaas ay ku fureen ayaa la sheegay inay ka leeshay qaybta sare ee jirkiisa taas oo ugu dambeyn keentay inuu dhaawac u geeriyoodo salaada janaasada ayaa marxuumka lagu tukaday wasaaradda gaashaaniga waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaaniga Abdulqadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay goobta lagu tukaday salaada janaasada marxuumka waxa uu na sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu sii socon doono maanta waxaan joognaa janaasada shahiidkeena Cabdi Aziz oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo waxa xaqiiqa ah Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kullu nafsin da'iqatul maut inuu yiri oo qof walba oo maaragtay koonkan joogo adduunkan joogo inuu geeriyoonaay oo geerida dhadhaminayo laakiin waxa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonaayo iyo sida loo geeriyoonaayo waxa sharaf iyo cizzi u ah walaalkeena shahiidkeena Cabdi Aziz in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo ummadiisa difaacayo khawaarishka difaacayo inuu ku shahiiday Ilaahay subxaanahu wa ta'ala agtiisa wuxuu ku leeyahay qiimo iyo qadarin waxaan rajaynaynaa inuu shahaadada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala la kulmiyo jannadiisana ka waraabiyo ummada Soomaaliyeed guud ahaan quluubtooda ayuu ku nool yahay gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladiisi quluubtooda ayuu ku noolaan doonaa waxaan rabaa inaan maaragta ka halkaan kala dardaarmo dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan shacabkaygii oo wiilal iyo gabdho oo aad idinka dhasheen oo ilmihiini ah oo waalid u tihiin walaalidiina ah oo wax walba idin ah ayaa ma aragtaa shaqadan qaranka maalin walba u shahiida waxaan uusanaynaa khawaarishtaas in dagaalkooda loo kala harin qodobka labaad waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad ku mahadsan tihiin inaad bixiseen naftiina iyo xoogiina iyo aqligiina qarankan aad u bixiseen waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yiraahdo wixii uu Cabdi Aziz walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horreeyay u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkaan aan ka sifeyno haddii Ilaahay yiraahdo inkastoo amniga Muqdisho maalmihii la soo dhaafay uu sii hagaagay haddana dilka loo geystay taliye ku xigeenkii hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka waxa uu qayb ka noqonayaa dilal siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho maalmihii la soo dhaafay kuwaas oo ka kala dhacay Toofiq Jungle iyo Wadajir
Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay wado qorsho ay ku doonayso in ay muddada ugu kordhiso ciidamada ADMIS. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka warramaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday olole muddo kordhin 2 sano dheeraad ah oo la doonayo in loo sameeyo hawlgalka midowga Afrika ee ADMIS sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Ciidamada shisheeye ee Afrikaanka ah ayaa la filayaa inay dalka ka baxaan kolka la gaaro 31 bisha December ee sanadka 2024. Sida laga soo xigtay wargeyska The East African, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha si gaar ah gadaal uga riixaya isagoo kaashanaya madaxda dalalka qaybta ka ah hawlgalka midowga Afrika. Hindisahan ayaa ku soo hagaagaya xilli lagu wado in golaha nabadda iyo amaanka ee midowga Afrika uu 27-ka bishan Abriil uu yeesho shir gaar ah oo looga doodayo mustaqbalka hawlgalka ADMIS. Falanqeeyayaasha amnigu waxa ay cabirayaan in jadwalka cusub ee bixitaanka ay u badan tahay inay ka dhalatay ciidamada Soomaaliya oo aan weli si buuxda u diyaarsaneen iyo inaysan weli helin agab military oo ku filan. Wargeyska warbixintan qoray The East African ayaa intaasi ku daray in qorshaha xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan taageerada u raadinayo uu waafaqsan yahay soo jeedinta horey uga timid dalalka ay ka soo jeedaan ciidamada taliska ADMIS. Talada Uganda, Kenya, Burundi, Ethiopia iyo Djibouti oo timid markii magaca howlgalka laga soo raray AMISOM ayaa ahayd in muddada kala guurka ah ee dalka uga baxayaan inay noqoto 5 sano si diyaar garow fiican loo helo. Midowga Yurub ayaa balan qaaday adduun lacageed dhan 2.74 bilyan oo dollar hadii la raaco qorshaha. Lacagtan waxaa heli doona howlgalka ADMIS waxaana lagu maareynayaa qorshaha ciidamada. Ciidamada howlgalka midowga Afrika ayaa Soomaaliya soo gaaray 2017. Uganda ayaana ahay dalkii ugu horeeyay ee askartiisu ka soo degeen Muqdisho. Muddadaas 16 sano ah waxaa ku nafwaayay in ka badan 4,000 oo askari. Mucaaradka Kenya ayaa si rasmi ah u sheegay maalinta ay bilaabayaan dibadbaxyada ka soo horjeeda dowladda Kenya, isla markaana Soomaalida halkaas ku noolna cabsi ayaa arintaasi ka muujiyeen. Maslax Abukar Haaji ayaa soo waramay. Kenya ayaa mar kale cagaha la gali karta qulqulootooyin siyaasadeed oo ka dhex dhasha mucaaradka iyo muxaafidka xilli mar kale uu ku hanjabay Raila Omolo Odinga in 2 May 2023 dib ay u bilaaban doonaan dibadbaxyadii rabshadaha watay ee looga soo horjeeda dowladda, kuwa ugu horeeyana laga sameyn doono bartamaha magaalada Nairobi, sida uu ku hanjabay Raila Omolo Odinga oo waraysi gaar ah siiyay wakaaladda wararka ee AFP. Mr. Odinga ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aysan ka sii aamusi karin xaaladda dalka Kenya oo uu ku tilmaamay mid dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka, isaga oo sheegay in dibadbaxyadan sababta ay u soo celinayaan ay tahay wadahadalladii dowladda ay ku baaqday 7 ka hor oo socon waayay isla xagga dowladdana ka socon waayay. Waxaan dibadbaxyaasha u sheegayaa in dib aan u bilaabi doono dibadbaxyadeenii nabadeed 2 May, ayuu yiri, isaga oo intaasi ku daray Mr. Odinga in la gaaray xilligii isbeddelka si weyn loogu ololeyn lahaa. Afayeen u hadlay hogaamiyaha mucaaradka dalkan Raila Odinga oo lagu magacaabo Dennis Onyanga ayaa isaguna waxa uu sheegay in dibadbaxyadan lagama maarmaan ay u noqdeen mucaaradka oo wada kale aysan haynin, maadaama ay ka tanaasuleen 7 ka hor oo ay dalbadeen in miiska wada hadalka la isugu yimaado, laakiin dowladda ay ku fashilantay in wada hadalka dhexdhexaad uu noqdo oo dhinacyadu ay meel dhexe isugu yimaadaan loona turo shacabka. Mucaaradka Kenya ayaa ku doodaya in tan iyo markii xukunka uu la wareegay William Ruto dalka qalalaase xoogan uu galay, sifo sharci ahna uusan xukunka ku imaanin oo cudadkii Raila Omolo Odinga uu shubtay. Isaga oo sidaa ay ku eedeenayaan ayaa sidoo kale waxa uu sii dheer in shacabka ay ku kicinayaan xubnaha mucaaradka in la qaaliyeeyay dhammaan raashinkii quutul daruuriga ahaa oo nolosha Kenyaanku aad ay u adkaatay, iyaga oo leh soo baxa oo guryaha ka soo baxa, markii aad soo baxdaan oo aad qaylisaanna waxaa qasab ku ah dowladda inay hoos u dhigi doonto qiimaha maciishada.
inkastoo dawladda aysan soo saarin warbixin rasmi ah oo ku saabsan jawaabta banaanbaxyada ay ku baaqeen 2 May 2023 Raila iyo kooxdiisa haddana dawladda Kenya ayay u badan tahay inay u diyaar garoobi doonto iyada oo ciidamadeeda militariga iyo booliiska ku amri doonta inay ka hortagaan dibadbaxyadan qalalaasaha wata ee mar kale dhiig ku daadin kara qaybo ka mid ah dalka Kenya sidoo kalena dhaqaalaha Kenya saameyn xoogan ku yeelan doona isu soo baxyadii 7 koor ka dhacay meelo badan oo ka mid ah dalkan dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa laga dhaxlay halka sidoo kale xabsiga loo taxaabay xubno badan oo Raila taageersanaa oo siyaasiyiin iyo shacab ay isugu jiray iyadoo dhimasho iyo dhaawac ay la kulmeen tiro aad u badan oo ka tirsan ciidamadii booliiska ee ka hortaga ku sameynayay weerarada mucaaradka xilligaasi ka imaanayay Soomaalida oo halkan ganacsi xoogan ku haysta warkan dhibaato xoogan ayuu u yahay umana fiicna dhagahooda laakiin waa xaqiiqda jirta ee Raila uu mar walba ka sheego warbaahinta in dibadbaxyadu ay daawo u yihiin sida uu horay hadalka ugu dhigay xaaladda cakiran ee ka jirta Kenya maslax Abuukar Haaji KNN Nairobi markana aan eegno wararka gobolka Shabeelada dhexe Wabiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leey ka geystay deegaanka dhaca bariga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan ino soo diray. Deegaanka hor leey oo ka tirsan bariga gobolka Shabeelle dhexe ayaa xoolo dhaqato ku dhaqnaa halkaas ay ka barakacan kadib markii ay saameyn ku yeelatay fatahaad uu ka sameeyay Wabiga Shabeelle tuulada Raqayle oo u istimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeelle dhexe. Tuulada Fermo oo ka tirsan bariga magaalada Jowhar Xoolo dhaqato halkaas ku sugnaa ayaa ka barakacay guryaha ay degnaayeen kadib markii saameyn ay ku yeelatay biyaha fatahaadda oo gaaray halkaas. Waxaana qoysaska degan ay sheegeen haatan in guryahoodii ay banaanka ka joogaan inta badanna oo saameyn ku yeeshay biyihii ka soo baxay wabiga Shabeelle. Waxaana ka dalbadeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Shabeelle iyo maamulka gobolka Shabeelle dhexe inay wax ka qabtaan arrinkan soo laabatay ee fatahaadda haatan barakicinaysa xoolo dhaqatada ku dhaqan bariga magaalada Jowhar. Siyaad tuulo camal aagnahay oo buriga magaalada Jowhar hoos tagto biyo baxaadda waa noo timid waxaamal waa dabaal waa ilmaha waxa waaye biriga Shabeelle si ay ku soo baxaan ma leh tan kale waxaan leeyahay annaga haddaan tuulada buulo feermo biyo baxa waa noo timid haddana waan ku dhex jirnaa tani cawaana disay haddana biyo na soo galeen ee waxba aan haysanin buulo feermo qajafey madiina cad lama jameeco ama haasan nagala soo gaarsiiyo nafaagnahay anuunka biyaana nahaayaan haddaan orodka aan haddaan aan ordayna biyaha nahaayo cawadiyaanba meel aan ku hoyana arkaynin anuunka han nagala soo gaarsiiyo waxaa ku yimiday fatahaad wabiga Shabeelle in guriyihii iyo wixii ay lahaayeen oo dhan ay biyo qaadeen guriyahoodii waa barakac meel ay tagaan ma jirto hadii dowladnimo ay jirto ay mas'uuliyad jirto kubi wax loo qaban lahaa waa kuban dhawaanayd markii fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyin dhowr ah oo simada degmada Jowhar ee gobolka Shabeelle dhexe kaasoo fatahaad ay baabiisay dhul beereed aad u baaxad weyn iyo sidoo kale barakac ay sameeyeen qoysaska degan hareeraha wabiga Shabeelle Bashiir Cali Daahir kulmiye Jowhar dhaysa markaa dhawrimo waxa idin kaga imaanaya shabakada wararka kulmiye markan aqbaaradka dibadda aadan eegno wadamada reer galbeedka ayaa wada dadaal ay kaga saarayaan muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan halkaas oo maalintii 10aad uu ka socday dagaal u dhaxeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa gaarka ah ee RSF loo yaqaan Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwa kale ayaa ka dad guraynaya muwaadiniintooda iyo shaqaalaha diblomaasiyiinta magaalada Khartoum iyagoo dib ugu celinaya dalalkooda iyo goobaha kale ee amniga ah. Deganaansho aan caga badan ku taaganayn ayaa maanta laga soo wariyay magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan iyadoo qaybo kale oo ka mid ah Suudaan ay ka socdaan dagaal u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gaarka ah ee RSF loo yaqaan. Gudahana dhagaysiyaal warka duhur oo aad kala socoteen shabakada wararka ee kulmiye maanta waa inaga intaa.